xukuumadda soomaaliya ayaa mar kale ku adkaysatay go'aankeedii bishii juun ay ka qaadatay khilaafka dowladaha khaliijka, iyadoo sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya ay xaq u leedahay inay ka hadasho arrintaas. Ilaa 4 maamul goboleed ayaa ka horjeestay go'aanka dowladda. Haddaba khilaafka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka sidee ayuu ku saameyn karaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya? Wariyaha BBC-da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray. Nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waa uu soo kabanayay 10 sano ee ugu dambeysay. Waxaa gudaha dalka ka dhacay 2 doorasho oo si nabad ah u qabsoomay. Waxaa tallaabo fiican loo qaaday hirgelinta nidaamka federaalka ah oo ay Soomaaliya qaadatay, balse waxa uu jahwareer ka abuurmay awoodda dowlad goboleedyadii la dhisay iyo dowladda federaalka ah, taa oo ay bannaanka u soo saartay arrinka la xiriira khilaafka khaliijka. Qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 54 ee ka hadlaya awoodaha dowlad goboleedyada waxa uu qabaa in kala qaybinta awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale, ay ka wada xaajoon doonaan xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, iyo sidoo kale siyaasadda lacagta oo ay xukuumadda Soomaaliya awooddeeda yeelanayso. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa isku maandhaafay arrinka la xiriira khilaafka khaliijka iyo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay. Dowladda dhexe oo keli ah ay u xil saaran tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka. Marka dowladaha maamul goboleedyada, maadaama ay ka mid yihiin dowladda federaalka, nahay dowlado walaalo aan nahay, maamulo walaalo nahay, waa soo dhaweyneynaa maaragtay wixii ay qabaan, laakiin waa inay u soo mariyaan sida habboon oo ay kala hadlaan madaxda dowladda, ma aha in ay kala hadlaan saxaafadda. Maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ugu dambeysay ayaa qaatay go'aan kale oo ay ku taageerayaan isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo, iyaga oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in aysan ka talagelinin go'aanka dhexdhexaadnimada ah oo ay dowladda qaadatay. Dowladdu waa federaal, waxay ka dhisan tahay dowlad goboleedyada oo matalaya shacabkii Soomaaliya la dhihi jiray ama la yidhaahdo. In lala tashado ayay xaq u leeyihiin, kadibna wixii laysla qaato dowladda federaalku ay ku matasho goobaha ay tegeyso. Xiriirka dowlad goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha dibadda kuma eka arrinka khaliijka ee iminka taagan oo keliya, balse waxa ay heshiisyo la galaan shirkado waaweyn oo ajnabi ah oo ka howlgala deegaanadooda. Sidoo kale waxa ay safaro rasmi ah ugu baxaan dalka dibaddiisa iyaga oo aan shaacin waxyaabaha ay dowladahaasi ka wada hadlaan. Haddaba xeeldheerayaasha dhanka sharciga ah ayaa aaminsan in jiritaanka dowladda Soomaaliya uu ku xiran yahay in dowladda dhexe looga dambeeyo howlaha quseeya arrimaha dibadda. Maamul goboleedyadu waxay xaq ugu leeyihiin dowladda federaalku wixii arrimaha gudaha ah, wixii khayraadka gobollada ah, wixii ah muxuu ahay awoodda gudaha sidii loo qaybsan lahay. Laakiin marna kuma jirto xiriirka dibadda hal magac iyo hal muxuu ahay dowlo ayaa lagu matalaa. Xiisadan oo soo bilaabatay bishii Juun ee ina dhaaftay ayaan la ogeyn xilliga ay soo gabagaboobi karto. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.